xarunta idaacadda City FM magaalada Johorna waxaa ku soo gabagabeeyay wareegii koowaad wejigiisii labaad oo ay maanta ku tartamayeen kooxaha Nasiib Group iyo Salaaxuddiin Al Ayub oo labadu ka wada dhisan. Idaacadda City FM magaalada Johor waxaana ay maanta guusha ku raacday Nasiib Group oo qaatay 3 dhibcood. Gudoomiyaasha labada group ee tartamaya maanta ayaa waxay aragtidooda ka dhigteen tartanka ka dhacay xarunta idaacadda City FM magaalada Johor. Maanta aad ayaan u faraxsanahay inaan tartanno, boqolkiiba boqol ku rajeynaya. Waxaan rajeynayaa tartanka inuu si nadiif loo soo dhigo. ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta City FM. Aad u mahadsan tahay Xamdaay. Maanta tartan aad u qurux badan ayaa dhacay oo labada kooxood ee Salaaxuddiin Al Ayub iyo Nasiib Group u dhaceen fooda la isdaray wixii su-aalaha laga kala jawaabay. Markii dambe waxay su-aashu ay noqonaysay sida kow, su-aasha koowaad ee la weydiiyey Nasiib Group waa ay qaldeen, halka faa'iidaystii ayaa usoo fakatay, tii labaad ayay saxeen, tii saddexaad way qaldeen, tii afraad ayay saxeen, tii shanaad way qaldeen, tii lixaad ayay saxeen. Sidaas darteed 7 dhibcood ayay meeshaasi kula yimideen. Kooxda Salaaxuddiin su-aasha koowaad way qaldeen, tii labaad way qaldeen, tii saddexaad ayay ka jawaabeen, tii afraad ayay ka jawaabeen. Nasiib Group indhaha soo baxay mar haddii laba su-aal isku xigtay laga jawaabay. Salaaxuddiin gadaalay u dirtay su-aasha shanaad waa ay qaladay, tii lixaadna waa ay qaladay. Sidaas darteed 4 dhibcood ayaa halkaasi kula timid. Tartanka maanta 3 dhibcood waxaa sidaas ku qaaday kooxda Nasiib Group. Berrito insha allah cidda tartami lahayd waxaa bilaaban doonaa, saan u malaynaya, haddii la yiraahdo wareega koowaad wejigiisa saddexaad ayaa berri inoo bilaabanaya.